kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waa barnaamijkii bandhigga nimco samriye oo allaylehe barnaamijyadu kala cajiibsanay caawa aanu idinku soo marti qaadnay fanaanadda iqraan jaamac ismaaciil iqraan xaragay horta kulahda dadka qaar soo maaha aad iyo aad waan kugu soo dhoweynayaa iqraan ee bandhigga aad baan ugu faraxsanay waayo mudda isugu keen dambaysay inaynu san intaynu isku soo hor fadhiisano aynu arrimihii fanka iska xaal wareysano soo noqo jacaylkii soo noqo jacaylkii fahnoku dhowey walaalo fahno gow baan ka siinayaa aad baan horta kuu salaamayaa ablaa wariyaasha adaan kuugu jecla ila igo aad baa umaadsantay codkar maasha allah oo kula baashaalaysa kula heysaysa oo waxaan la heli karin ba weeyaan aad baan u salaamayaa taageerayaashayda inta magacaygii muuqayga taqaanay faaniskayga waxaan idin leeyahay way kan alla ilaaha waa ku kan baanu ku leenahay muddaad iqraanay fanka ku soo jirtay haddana marba dardar cusub ayuunbaa iyadoo laysleeyahay sannada tale iqraan halkay ka dhacda unbaad mar kale waa ay kan leeda adigii udbahaagii dhigahaagi wato heese cajiiboo runtii cusub aynu halkan ku soo bandhigi doona caawana halkan ka qaadaya intaynaan hadal kaleba gelin caawa hees baynu dadka ugu furaynaayo aynu leenahay heestanaanu idinku haynaa heesta waxaa laydhaha boqol karoone boqol karoona laydhaha laxanka waxaa le maxamed miir xaaji hay oo nimka dee khatarba noqday maxamiista weyn oon u dhaxaynaya ba aniga dee inta odaygu iga yara xanuunsaday isaga iga caawiya isaga iga ceeltire hay kowdhee waan gartay miraana inaan waxaa le axmed laydhaayo aan qolooyinkiinan aan ku xidhnayn waan gartay marka halkaasaynu ka bilaabaynaa hay waa ku kaasi mikrofoonka iqraan jaamac baan idin kala baxayaa daawasho beeraha dardalay babir
waa ka dhacay boqol karoon oo kale oo waliba ay lahayd badankiyo jirkaygii iyo boga iyo wadnaha bidix beerkay adaa degay ee jacaylan deekaasi wuxuu runtii aad iyo aad u cajiiba haddun baaba ma istiri aad badweyntii jacaylka ku sii durugtay mar haddii heesahad soo qaaday wada jacayl bay yihiin haa wada jacayl haye inta badan keli keli baa mise heese kalo talantaaliyo cusubna waa soo wadaa alla yiraahdo cabdisamed ilka casa heestan bay la qaadaya oo xaggaa kasoo gelinaya iyadoo dardoorreynu qaban doona tv-ga horlacun baynu kasii dhiganaynaa de alla yiraahdo cajiib waa aniga yiri de hadal badan ba caawa markaasi barnaamijkani uma baahna oo waa inaan heesahanu runtii ee kusoo bandhigno aanu dadka barnaamijka bandhiga daawana ee nidhaahno heeso cusub oo aydaan horeba intooda badan u maqlin baanu idiin haynaa heestaasi haddaad tiri talantaali baheed hees kale waxaa jirta anigu aan aada u jecelahay heestaa qudheedu waa talantaali laakiin waxaan rabaa inaad beydkaagiyo gaara markaa barnaamijka aad noogu qaado aan weliba kaa codsanayno qalbiye isu dhibanoo ku dhaashada aragtidiiyo dhalaaniyo caashiqii runtii hees cajiiboo dee tilmaamaysa iyadoo lakala maqnaa haddana inta laysu yimi jacaylkii dartii laysu ooyey inaynu la oynaynnaga qudhayno marxaladaasi iyo kalgacalka heestaasi iyo ereyadeeda ereyada waxaa le cabdiweli maxamed maxamuud ayaa iskale waa qolada waa beri xamar laxan kale cd waan garta muusigana waa ciltire axmed weli fur waan garta ciltiradee ana u bixiyey haye magacaadaba iska lahaa magacaana iskale axmed weli wanqalkiisa waa inuu bixiyey maqashiisi bal horeysiiyey haye marka waan garta fahno alla ilaha sax weeye mar kalead mikrofoonka ii qaadanaysaa adigii dadkana aan idin kala baxo
biyo studibano udashadaratidiyo lalani nu ashqi damaystiray ogadi lakala dantalayba markale kadiste hashada biyo studibano udashadaratidiyo lalani عاشقي مايستري اوغادي لكامل انت لايبا فكرك ديستي عشدا مسيبكو قرار كل بيدر بابا اسكو دايغاكي تبيع دبير كود النقل Tarinku kaso duriyo ilma la istabsadi padunta ilay ishtigo nasibku karar kul meter baba isku daygagi dibida beer koda nugul tarinku kaso duriyo ilma la istabsadi padunta وكاد حالكي عروس عوى بلو ديريو دبو ديو تشددي شعالكي دور سنة وحو ديلي قبو لحن تيسكو راديو نبالكو تتال صدبا وكاد حالكي عروس hagaag alle ilaha ajeeb bay hayd waxaan rajaynaynaa dindihiina iyo dhagihiina markaasi aad kaga bogateen oo si fiican heestaasina aad uga wada bogateen horeyn kolbe uga sii soconaynaa maadaama aynu niri bandhiga waxaynu ku soo qaadanaynaa un heesaha cusub ee markaasi igraan jaamac ee aanu rabno in idinku waqtigaasi barnaamijku socdo aad ku wada raaxaysataan heesaan ka dhicin baan iyada qudheedu idiin soo qabanayaa oo la idhaahdo marti igraan aan weydiiyey heesta ereyadeeda iyo ereyadeeda waxaa sameeyey baasha waraaba cadde hawaankeeni weynaa laxan kale maxamed miir xaaji ayaa imika deefahan oo waan gartay gow iga siiyey haye dee celtirana gowb ka sii siiyey adiguna dee codkaagii baad anana la kala baxay waa hagaag heestii martina iga qabta Thank you.
maankayga ku raaciyo sidaad iigu mudan tahay ama iigu maran tahay iigu maax jacaylku igraanay allaylehe dee waxaan shaqaba lagu lahayn baad ee aada waxaan ku wari soo qaado heese aadiyaad cajiib u ah markaan islaa mikrofoonka hadhigtaba tu kalunba iyaduna maskaxdeeda ku soo dhacayso sunban isleeyahay mikrofoonka waa inaanay dhigin xilliga sidii baan u xusaa jacaylko soo heesta xadanta meehan iyadu cuud bilaha baasha dee baasha waaba xadanta taas baasha igu horay haye لحق داود على المصحف بقى جو كسي التر انا جو كسي انا والله كلا بحي ها هي وكو كا ميكروفون كما كلا انت انا دقين ها هي هي
هاد بان هاد وقوم هاد وقوم هاد علينا يا سيدا ونعكسن برنامج كمر كاسيب بندق إني مع السمرية وقاقب قالت فنانة ديكران شامع أنت هسيان برنامج كوسو قبل قبيني يا هاس توقدم بي سنة وحنسوق قبنا إنه كسبان يولي بإكرانه إنه قادة ودن كيف فيلم قادستا ومر كاسيه علمانه يمختار مرسل حين سيدا وكلها بنتي يسكت بردك وعلي عثمان علمانه إكران شامع آدي هاد بان وقوم هاد علينا هاس توقدم بي سنة كوسو قبل قبيني إنه كسبان لحن يوم راح أبوح أسكن محمد محمود عيه موسي موسى جنا عيلتنا واقرت موسى جنا وأحمد ولي ها إيه وات هاي أدو جنا عد كاي أنا جنا جوا حن اللوبيات خد رأي سامي شرته مايا هاي ما شاء الله انتاجنا أدي طوما أدي أكون هالعين هاي أكوكاس وهستي كسبع عطك بحسن إكران شامع إسماعيل يريدي يلا حكي الأستاذ الكبير محمد محمود عيه موسى موسيقي فرصمدي احمد الابراهيم محمود فرله واتشستو ايدن له لقيس حبون موسيقي
Sadasha, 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 Sadasha.